maasha allah ugu dambeyn sidan ayuu noogu soo baxay before eid kareemkii aan ugu talagalay gacmaha iyo lugaha in lagu qurxiyo. haddii aad ka hesho fiidiyogeyga like saar, haddii aad rabtid sirtaana inaa ogaatid fiidiyowga fiirso. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. walaalaha ku jir wadajir group soo dhawaada meel walbaa dunida ka joogtiin. walaalaha cusub oo nagu soo biiray sida ummahatil khayr ka socdana aad ayaan idinka mahad celinayaa. roog guduudan ayaan idiin fidiyey iyo qalbi furan kusoo dhawaada. allaha nagu daro 10 dambe kuwa naarta laga xoreeyo, aamiin yaa rabbi. galabtan waxaan rabaa before eid saa gacmahaaga oo u qurxin laheyd. gacmaha wax badan ayuu noo qabtaa, waa wada ognahay. guriga jikadiisa haddee tahay alaab dhaqid, haddee tahay cunto karis. marka qaabkaad before eid aad clean uga dhigi laheyd insha allah waa green tea. green tea cilaajku wuxuu ka mid yahay wejiga loo isticmaalo, gacmaha loo isticmaalo. waa qaandada yarta oo sokorta ah, waa kafeey, waa green tea. kafeeyga noocaa rabtid ayaa isticmaali kartaa. sokortana waa burun sokor haddaa haysatid waad isticmaali kartaa. haddii ay haysatid sokorta caadigana waa isticmaali kartaa. hadda burun sokor iima taala aniga, tan cadaankaan isticmaalay. waxaan isku daray marka 3 shay oo idin hor yaallo, kafeygii iyo green teagii iyo sokortii. intaas ayaan isdhex geliyey. waa baking soda kana hadda u jeediin. baking soda ayadana waxaan ku darayaa 1 qaando. baking sodaha wax badan ayuu u qabtaa jirka, haddee tahay gacmaha, haddee tahay lugaha, wuu nadiifiyaa. oo waxaa waaye asaga laftigiis cuntada xataa waa ku samaysanaa sida keeg oo kale. marka waxaan ku darayaa liin dhanaan. liin dhanaanta kama badinaayi, intaas ayaan ku darayaa. oo waxaan isleeyahay liin dhanaanta ha ka badin maadaama ay baking soda ku jirto meesha. liin dhanaanta gacmaha softay ka dhigtaa, way qurxisaa. waxaan kaloo ku darayaa rose water. rose waterka kama badinaayi asagana. qaandada oo yariista ma arkin oo sokorta ayaan 2 mar ku darayaa iyadoo labadeeda ah. intaas ayaan isdhex gelinayaa. gacmahaaga soft qurux badan ay noqonayaan. haddii aad ka heshid oo alaabtan ay ku cajabiso commentiga igu soo qor, feedbacka ii soo celi. waad ka heli doontaa, laakiin maalin kasta ha marsan, waayo ilaahay isbuuc walba wuxuuna siiyey maqaar cusub. maqaarka marka inaad daryeeshid waa fiican tahay. maqaarkaaga ilaali, qurux ayuu kuu noqonayaa. alaabtan haddaa bishii 2 marmarsatid waana ka heli doontaa, taas waa hubaal. aniga waxaan soo tijaabin wadajir group lama soo ordo. waxaan kaloo isticmaalayaa party 2 kareem. markaad alaabtaas aad iskaraabka ka dhaqatid, kareem oo natural ah oo guriga ku yaalo. kareemkan wuxuu ka kooban yahay waa garsiliin. garsiliin qof kastaba gurigiisa waa yaalaa ama dukaamada carabta ka heli kartaa. haddii aad haysanna alaabta kale aan haysto ayaad isticmaali kartaa. 1 qaando waa garsiliin ah. saliidda beebiga oo ilmaha markii loo qubayo loo mariyo. saliidda waxaan ugu darsanayaa aniga dadka korka qalalana ahay. marka waxaan isleeyahay saliidda quruxa ka dhigo, gacantaada sidaan u dhalaale. haddii aad haysan saliiddaasna saliid saytuun ayaad marsan kartaa. saliid saytuunka sidan ayuu gacmaha u qurxiyaa oo marmar kaligiis xataa waa lagu masaajeeyaa. intaas mis dhex gelinayay. alaabo kale ayaan rabaa inaan ku daro. scrubkan waxaan ku iraahday markaad marsatid aad ayaa u jeclaanaysaa. 1 qaando waxaan ku daray warango sida aragtiin. waa qaando garsiliina, waa qaando waranga iyo saliidda beebiga. waxaan ku darayaa baking soda. kii horena waa ku daray, kanna waan ku darayaa oo sir ayaa meeshan ku jirto. intaas ayaan isdhex gelinayaa. waayo kareem waxaan rabnaa markaan kaas ka dhaqano kareem yaroo qurux badan inuu noo noqdo. saliidan waa bio oil, ayadana aad aan u jeclahay. gacmaha way qurxisaa. hadda waaba iga dhamaatayba intaas yarta hadda ku jirto. marka asagana wax yaraan ku darayaa, kama badinaayi. saliidan waxaa waa baby face uu kaa dhigayaa oo qurux ayuu kaa dhigayaa. mideeda kale waxaa waaye kor qaleel haddaad leedahay sideedoo kale aad ayuu ku anfacayaa. lugaha sidoo kale waad qurxinaysaa. scrubkan mari. gacmaha iyo lugahaba waa loogu talagalay wiigii 1 mar. kareemkan dufan ayuu leeyahay asagana. waan ku darayaa, kama badinaayi. 1 qaandaan rabaa inaan ku daro. rose water asagana sidoo kale adiga qaandada yariista oo 2 maran ku darayaa. meelaha madmadow gacmahaaga ku daliig, aad ha ugu xogin. waxaan ku iri gacmahaaga qurux ayay noqonayaan. scrubkana marka hore marinaysaa, kadib ayaa waxaa marsanaysaa
kareemkii kale oo aan sameeyey oo caadiga ahaa haddii aad samaysatid lugaha waxaan ku iri biyo yar oo qandaca gasho cusbo yar ku shub baking soda lugahaaga qurux ayay kuu noqonayaan iskaraabkaana gacmaha lugaha sidoo kale waxaan ku iraahday hala yaabo before eat gacmaha markaad alaabta dhaqaysidna geedahan gasho aad ayuu kuu anfacayaa biyaha kulul markasta aan gacmaha ku dhaqayno waxaa waaye gacmaha way kaa madoobeynayaan markasta gacantaada ilaali waxaana gashanaysaa alaabtaas aan kuu sheegay gacantaada intaada alaabtaada marsanaan ku iri sawirka qaad meel dhigo afteraan ku iraahday markaad muddo isticmaashid gacantaadii iyo sawiradii isku soo agdhigaan ku iri sida ay noqotana feedback aadaan kaa sugaa insha allah kareemkeeni sidaan quruxda badan ayuu noqday saliid saytuunka gacmaha way qurxiyaan oo dhalaalay siiyaan ayadana marso oo isticmaal mar walbo oo adi aad isku dadaashid moor aad qurux badnaatid waaye ugu dambeyn lugahaaga iyo gacmahaaga sidaan ayay kusoo baxayaan qof kaama horeyso waxaan kaloo ku darayaa vitamin A vitamin A waxaa waa quruxuu ku siinayaa jirkaaga maqaarkaagana wuu qurxinayaa dhowr dhibcoodaan ku darayaa kama badinaaye alaabtan waxaan ku iraahday isku soo ogow waxaan noqonaysaa ayaan ku iri atriishada cidda yaa intaasoo dhan oo la isku geeyey waxaa waaye faa'iido badana kaaga soo baxaayo intaas aan idin tusay waxay ka kooban yihiin kareemkii aan ugu talagalay inaa marna iskaraabka samaysatid marna aad ku haysid golofyada sidoo kale gacmaha waad gashane waad isticmaalaysaa qurxinta waa nolosha barkeeda haddii aad ka hesho fideogan like saar sheerna noo dheh walaalahana la wadaag طعم الدنيا اتغير فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير ما أحلك يا رمضان أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى يا رب بلغنا طول ريحته طلت رمضان ورمضان ده حياتي شمعة لمماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول رمضان ده رحمة من ربنا نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود